أنسيد وركن أنسيد دينا يوحن ما أنت وقبنا يا شليته حسبك كل مية وحكسو قاعدي جودية أوروردا يحسبية دا وسميسان قرالة وساقرن حسبك كل مية كاسو أي شيئين qoraaladii hore iyo go'aankii hore ee aan xusbiga ka soo saaray oo aan anigu gudoomiyaha xusbiga ka soo saaray inay maxaan ku dhahday arrimo ka soo jeediyeen waxa isla maanta shir jaraa'id ka qabtay gudoomiyihii hore ee xusbiga madaxweynihii hore ee xusbigan kulmiye laga doortay madaxweyne Muuse Biix madaxweyne Muuse oo ku hambaliyay guddiga qaraarkaas ay guddigu soo saartay isla marhaantana guddiga ku taageeray in xisbiga kulmiye shuruucda ama xisbigu leeyahay ama kuwa guddigaasi xisaabta ay ku maamulaan in xisbiga kulmiye uu baalmarsan yahay marka ugu horeysa xisbiga kulmiye وحسبي ما أنت وجود داوين أحزاب تقارنك وحسبي لا أوران كراي عندنا أنا تفيري كراينين إنه دتكي حلقي أنا أروحنا تشرين حسبي نتشرين إذا قولي دلك كشرت مركا أي حيد أوركي أسنم يدتكي حلكسك أخا محانكو ده هدايي waayeelka ahaa iyo waxgaradka ahaa iyo guurtiyadii iyo aqoonyahankii iyo culimadii dalka isukeenkiisa iyo dhidibada u soo asaasay in dadka maanta kulmiye ka tirsan iyo Allah raxmo intii geeriyootay ay dhidibada u soo saareen wax xusbi la hubo cid walibana ka marqaati farayso way aragnimada siyaasiga ee uu leeyahay inaan xusbiyada kala lahayn وحسب اللحظة إنه محنكو ده هداية الديمقراطية دي يهرجلنت النظام كي الدولة نمو الشرعية دي قرنك وحلا يدا الله عن أوردر وهو كان سنتي سيوسجوا بديهني وحسب الله بس مدحوينا لقد دورتي وحسب أفريقيا تمن سنة دود سو هي ثلاثة ضلك أو حسب الحاكم سواء أنت ما أنت شرطة حسبك كلمية أنا أقول ما أنت قدوميه ساعة ودلك أفر تيقف وجوه ريه هلقا كبلعبه كمدة كان النار سومالي لان سبيه النماء عن حلبة هينين مددر كسو تشوغي انتي إمك حسبك كلمية وهيي أو قولا نحل هيي إنان أنيقا يددك حسبك هو يا أرقا اللوغا بقينين إنا يترشيران hase ahaatee hadallada maanta soo baxay waxaa nasiib darraa go'aanka maanta ay soo saartay shalayta ay noo keentay oo bishu 26 ahayd 5 casho ama wiil ku dhawaad ka hor raadiyo yaroo Muuse Agyaala ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xisbiga kulmiye maantana gudoomiyihii hore xisbiga ayaa warkiisa mucdiisu ay tahay in xisbiga go'aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerkan gudiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharciga nagu soo celinayso horta gudida waxaan ugu mahadnaqayaa inay gudidu sheegtay oo annaka noo sheegtay cidii qaraarka la ogeyd ee raadiyowga Muusana sheegay isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay hase ahaatee waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka cadeeyo xisbiga kulmiye 14 sanadood buu xisbul xaakim ahaa Muuse 12 sano ku dhawaad buu gudoomiye ah waa gudoomiyihii ugu muddada dheeraa xisbiga kulmiye soo maray xilligii lagu wareejiyay xilligii ahaydna isna wuu garanayaa anna waan garanayaa dadka xisbiga joogaana wuu wada garanaya khilaafkii keenay iyo wixii keenayna isna wuu garanaya anna waan garanaya waqtigeedan anna ka hadlaya
iyo dad badan oo xisbigii hase ahaatee muddada imika sanadka ah bishala ee kulmiyey xilkii wareejiyey ee madaxweynuhu xilkii uu markaa xisbiga kulmiye doorashadii laga helay uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta xilka haya xisbiga kulmiye xilka uu hayay wadatashiga uu caanka ku yahay gudiyadiisa fulinta ee uu maxaanku dhacdayay uu leeyahay hoggaanka xisbiga isaga oo muuse uu yahay guddoomiyihii xilka wareejiyey madaxweynihii xisbiga laga doortay aynaanu maalin qudh ah saacad qudh ah daqiiqad qudh ah golayaasha sharci ee dalka uu leeyahay maalin aanu fadhiisan maalin aanu taladiisa ka dhiibanin bilcagase ay mar walba ku jirtay shirar aanu isagu xaq u lahayn oo liiskooda iyo tiradooda la hayo inuu maxaanku idhaahdayey gurigiisa isagu ku shirayay gurigiisuna ma aha meesha xisbiga laga maamulo guriga meesha laga maamula waa xarunta xisbiga waxaa caddaana inuu isagu hayay oo soo bandhigayay ciduu doonayay inay xisbiga kulmiye guddoomiye ka noqoto sharciga uu u leeyahay iyo meesha uu marinayo isagaa yaqaana arrintaasi waxa ay ku eg tahay maanta shirarka xisbiga hadday ururku ka hadlayo iyo haddii uu isagu ka hadlayo oo intii aanu arrimahan wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday ayaa waxa maxaanku idhaahdayey ay arrintu ku soo baxaysaa inuu maanta isaga laftiisa uu ka hadlayo muddaynta shirkii xisbiga kulmiye ee shirweynihii xisbiga ee muddayntiisa aanu samaynay ee guddi fulin ay soo martay ee anigu aan guddoomiyey cidda maanta wax laga weydiinayaa muuse biixi maaha cidda wax laga weydiinayaa waa aniga cidda go-aanka lehina waa aniga sidaana waxaa odhanaya xeerka xisbiga kulmiye u yaala ee uu shalata isagu guddoomiyaha ku ahaa ee aniga iyo inta kale ee rag leh ee habla leh ee ilaa aasaaskii kulmiye mujaahidkii mudanihii madaxweynihii halgamaagii weynaaye axmed sinaaye ee xisbigan aasaasay ay kula soo shaqaynayeen ayuu maantana xisbiga kulmiye ku shaqaynaya nasiib daro raggaas maanta hoggaanka ku jira ee guddiga fulinta ku jira hablaha ku jira ee dhammaan gobolada dalka wada jooga waa intii kulmiye ee laga bilaabo anigu aan sidii kula soo shaqaynaynay haddaanu isagu maanta aniga iyo xisbiga kale midna kula soo shaqaynaynin xeerar buu xisbigu leeyahay arrintaa maxaanku dhahdaa ayay dabar u noqon karta anigana ay noqon kartaa isagana u noqon karta arrintu marka ay sidaa tahay xisbigan laba meelood loogama taliyo xisbigan laba qof uma kala taliyaan xisbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya guddoomiyuhuna waa aniga xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan keliya hoggaankiisuna waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad iyo xogyaha guud xisbigu wuxuu leeyahay guddi fulineed intaasi waxay ku shaqeeyaan xeerka iyo sharciga shalaytana muuse uu ku maamulayay maantana anigu aan ku maamulayo haddii isagu maanta aanu ahayn anigana igulama maamulayo inta kalena kulama maamulayo aniga iyo ragga kale iyo hablaha kale xisbiga jooga waxaanu haynaa waxa weeye waa ixtiraam iyo xeerka xisbiga inuu siinayo inuu guddiga golaha dhexena ka mid yahay guddiga fulintana ka mid yahay haddii intaa laysla dhaafo waxa ay noqonaysaa xeerka xisbiga waxa uu qorayo
cidda maamulaysa ayaa maamulaysa ciddaasaana go-aamo ka gaadhaysa arrinta guddiga saddexda xusbiba qoraal bay usoo qoreen marka ugu horeysa qaranka Somaliland waxa ugub ku ah siyaasadda adduunkana waxa ugub ku ah xeerarka adduunyada lagu maamulana waxa ugub ku ah guddi teena oo kala ah oo marka warqad qoraysa warqad u wada qortaan gudoomiyaha xisbiga hoggaanka xisbiga golaha dhexe xisbiga iyo xubnaha xisbiga marka milyan iyo googa qof ee diiwaanka shan ee Somaliland ayaa maanta warqadooda hore ay ku wada socotaa tuumos ixtiraamayo ee uu ka hadlayaana waa taa maanta iyaga la hadli mayno xeer baa noo dhaxeeya xeer baa xisbiyadu leeyihiin dastuur baa qaranku leeyahay hay'ado qaran oo xeerarkan iyo sharciyada dalka qaabilsan baa jira dawlad dalka ka dhisan baa jira taasaanu ku xisaabtamaynaa taasaanu ka wada hadlaynaa laakiin arrinta aanu ka hadlaynaa waxa weeye haddaan aniga ahay oo gudoomiyaha xisbiga iyo haddii hoggaanka xisbiga aan talada wada hayna ay tahay iyo haddii guddiga fulinka tahay xisbiga kulmiye meel la kama darjeedin meel la maxaan ku idhaahdayay kagama khaldamin sharciyada dalka ka jirta dadka xisbiga maamula waa dad ka fac weyn waa dad ka waaya aragsan waa dad aqoon-yahan badan ah waa dad waaya aragnimo siyaasiya leh ilaa 2002 intii axsaabta siyaasiga ururada siyaasiga la furay axsaabta siyaasiga ay soo baxeen waa dad waaya arag oo aqoon-yahan oo ilaa muddada ka soo shaqeynaya hawlaha siyaasiga waa mid anugu aan kuwaas ka mid ahay xisbigu markaa waxaanu leenahay oo arrintan ku gabagabeynaya lagama maarmaan waxa ah xisbiga halka muuse ka leeyahay xisbigu ha u hoggaansanaado xisbigu uu u hoggaansamaaya malaakiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adiga u badnaaye adigu u hoggaansan nidaamka sharciga xeerka dhismaha iyo mas'uuliyadka maxaan ku dhahday xisbiga u hoggaansan baan ku leeyahay saaxiib u hoggaansan dadkani waa dadkii kula soo shaqeeyay haddii aanad la shaqaynaynin ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aad wax ku yeesho wixii intaa ka badan hadalkeedana waa la gelayaa xisaabtankeedana waa la gelayaa midhaninaan cunina ma qabtaan ama adigaa khaladka yeelanaya ama annaga khaladka yeelanayna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo intii la soo joogayba arrintani ay socotay iyadoo xisbiga kala furkiisa cidda ugu badan ee lahayd ay adiga tahay ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadalku adiga qura ku taagnaan maaye xisbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa waana laga soo wada hadlayaa arrintanina xisbiga dhexdiisay gelaysaa dadka kulmiye waxaan ugu baaqayaa xisbiga kulmiye in midnimadiisa aynu ilaalino xisbiga kulmiye hadallada la doonayo in lagu kala qaybiyo inaan dhigna loo taagin xisbiga kulmiye inaynu ilaalino xisbinimadiisa iyo jiritaankiisa guddidana waxba ha ku dheg taagina inta imika maanta ka socotee mas-uuliyadda waxaa qaadanaya la xisaabtankooda guddiga fulinta ee xisbiga iyo hoggaanka xisbiga waxaan aad iyo aad uga xumahay saaxiibkay muuse in hadalkiisa maanta ku jirto dhalinyaro xisbiga kulmiye ah ayaa guddoomiyaha iyo xilka xisbiga maanta ayaa waalaya waa marka ugu horeyse horta xisbiga kulmiye asal ahaantiisa taariikhda dadweynuhuna way la qiri doonaan laguma hayo dhalinyaro hablo iyo inama ah oo asluubaadkooda iyo akhlaaqiyaadkoodu ay lagu sifayn karo dadka waala dadka uu muuse u jeedaa maxubnaha xisbiga milgaha leh maamuuska leh baarlamaanka ku jiraba